xisbiga kulmiye ayaa xafiisyo cusub ka furtay degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa. Xafiisyadan ayaa ka mid ah hawlaha dirdirgelinta taageerayaasha xisbiga kulmiye muddooyinkii dambe ugu diyaar garoobay doorashada madaxtooyada ee fudud ee nagu soo haysta oo ay u heelan yihiin sidii ay u dooran lahaayeen gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Xafiisyadan waxaa soo kormeeray oo xadhigga ka jaray mas-uuliyiinta gobolka Maroodi Jeex iyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cajiid Solteeko. Waxaa xafiisyadan oo si fiican loo habeeyey ku diyaar ahaa taageerayaasha xisbiga kulmiye ee degmooyinkaasi 26-ka Juun iyo Gacanlibaax. Khudbado ay dadweynaha u jeediyeen mas-uuliyiintanina waxaa ka mid ahaa in muuqata goboladii kale waa lagu soo kala badiyey, sanaag waa lagu soo kala badiyey, saaxil waa lagu soo kala badiyey, intaaba kulmiye ku soo badiyey. Maanta Maroodi Jeex bay kubadda dhex taallaa. Maroodi Jeexna waa halka ka soo jeeday Muuse Biixi. Maxaa yeelaysaan maanta codka ayaa siinaysaan? Maxay xildhibaanadii ka arkaysaa? Halka waan ku midaysannahay, waa aragtaan oo idin muuqdaan, hadday bari tahay, hadday koonfur tahay, iyo hadday waqooyi tahayba. Waxa weeyi shacabiga oo idinka la idinka sugaya taageeradii. Maroodi Jeex haddaanu nahay beesha tan degta gobolka waqooyiga magaalada Hargeysa iyo galbeedka gobolka Saaxil, waxaanu haysanaa kaadarkaygii oon qof ka dhinnayn. Dadkayaga waxaanu ka gurnaa Hargeysa, waxay ka codeeyaan bullahaar iyo inta ka sokeysa. Waxaan aadna aad baad u mahadsantihiin taageeradaan waa kulmiyasa cusbiga kulmiyamadiin. Codkeenna yaynu siinaynaa, codkeenna waa Muuse Biixi iyo musharixiisa. Noo soo dhaweyseen harka noo fadhiisiiseen qaar baan orod ku furaynay, orod bal qaar ku furaynay bacadka awgii, laakiin maanta har baan ku furanaa kan. Sidaa harka aanu galay insha allah waa dhikeen noqonayaaba mid wada qabow oo degan noqodona insha allah. Ayaanu nahay ilaa qadiina kulmiyaanu nahay anagu Muuse Biixi Cabdi baanu nahay ummadda ragga dii noo sugayaanu leeyahay kulmiye waxqabadkiisa meel walba waynu ka ognahay iyo isbeddelka faraha badan leh uu axmed tiiraaya keenay. Maantana waa maalinteeniye ballanteena waxaan leeyahay dhalinteena weliba Juun ballanteena waa kulmiye. Waa gur taariikh wada gudubad gurna waxaa iskala khadra waxa weeye gurna waa gur heesrib laga aasaasay, waa kii Soomaaliland laga aasaasay, waa kii halgamaasilaay loogu codeeyey, haddana wuxuu diyaar u yahay oo looma insha allah laga doono oo looga halgami doonaa jacaylkeeda weyn Maxamed Xuseen Jaamac Star TV magaalada Hargeysa.